magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa maanta warfidiyeenka kula hadlay gudoomiyaha ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee u cid engineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe waxauna ka hadlay natiijada lagu muransan yahay ee ka soo baxday doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland oo shalay tolo kalfadhi ay isugu yimaadeen 78 xildhibaan ay ka dhacday xarunta golaha wakiilada ee Soomaaliland waxana natiijadan oo markii hore lagu qancay ay markii dambe dhalisay buuq u dhaxeeya musharaxiinta u tartamaya jagada gudoomiyenimo engineer Faisal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale baaq u diray mudanayaasha xildhibaanada isagoona sidoo kale ku tilmaamay fadhiidka gaabiya shaqadii loo doortay waxa uuna yidhi raxmaanixin horta golaha aniga shacabiga reer Soomaaliland horta meel baan ka wada taaganahay waa golo aan xusbina u shaqaynin deegaankii laga soo doortay aan u shaqaynin qaranna u shaqayn dhowr iyo toban sano meesha fadhiyey mishaaruu naga qaatay wax allaah waxay qabtaan aanay jirin magaanaga iyo shacabiga reer Soomaaliland midkayna horta kalsooni kuma lihin waxaan maanta ka dhacayna daana waxay igu dambaysay shalay tatiyo la istihanadeeyey codku hadduu dhacana la istihanadeeyeyna dawuu dhammaaday imanka waxay leedihiin haddana waa la ishaystaa taasi waa alxamdulilah rabbilcaalamiin waa digniin dadka reer Soomaaliland shacab reer Soomaaliland u muuqata maanta haddee 28-kii fowteeyey weli madhmaqnaayeen ay isku haystaan labadan xusbi ee layligii anaa helay anaga helay sidaan u ekaan doonaa doorashada soo socota ee madaxweynahana waa taan idin leeyahay war nimankaasi iska daa inay dalka horumar iyo isbeddel keenaane waa kulmihii shalayta iyo kulmihii maanta labada kulmiya ka kooban yihin waa qoodii kulmiya ka soo kacday ee shanta sida dalka xukumisay iyo qoladii lagu bedelay baa haysta iska daa dalkan inay keenaan faa'iido ee nabadda qureen haystaan subxaana wa tacaala ilaahay nagu manaystay ay khalqi inay geliyaan labada xusbi waxaan jeclaa inaan ka fowtaysaan isbeddel buu dalkan u baahan yahay wuxuu baahan yahay ixtiraaf buu baahan yahay danyartu shaqay u baahan tahay in dadka la mideeya loo baahan yahay labada xusbi waa qaybiyeyaal dad mideyn kara maaha tana waa digniin waa wake up call ee gaalotira waa digniin lain leeyahay qur-aanka ku quuso nimanka maanta isku haysa baalamaha balaameena ah oo adduunku nacay oo qaranku nacay oo waxba aan ku filayn iska fadhiya oo expira oon sharci ku fadhiyin isku haysta gudoomiye aan ahay maaha annagaa gudoomiye ah waxay ku tusisaa kayra mas-uulnimada iyo xilkasnimo la-aanta iyo autoriti la-aanta dalka ee dalka halka gruubkaaga ku jira qasab bay idin gelin doonaan 92-94 bay idinku celin doonaan nabada yar haysataan ay idinka baabin doonaan marka waxaan leeyahay dhalinyaro ay ka fowtaya mustaqbalkiina eega sidoo kale waxaa warfidiyeenku Faisal Cali Waraabe wax ka weydiiyeen halka uu ku dambeeyey wadahadallada u dhexeeyey maamulka khaatumo iyo Soomaaliland isagoona xukuumadda ku eedeeyey inay ka gaabisay hanaanka ay u sii wadi lahayd wadahadallada u dhexeeyey khaatumo iyo Soomaaliland mar kale Faisal Cali Waraabe oo amuurahani ka hadlaya waxa uu yidhi sababta u weyn waxa geyna waxaa la bilaabay bahasha hoosaan waxa loo bilaabay bishii August babligaana waxaa loo bilaabay bishii December waa halkan isku nimi rabadaantii nimanka gruubka khaatumo Cali Khaliif madax u yahay waajibaadkooda way gusheen xaggeena ayaa ka dib uga dhacday inaguna waa leenahay cudurtaarkii ugu dhacday waa leenahay howlaha inagu badnaa abaara inagu kacay sidoo kale waxay warbaahintu wax ka weydiisay engineer Faisal Cali Waraabe inuu ka hadlo xilka qaadis la sheegay in lagu sameeyey gudoomiyaha maamulka khaatumo Professor Cali Khaliif Galleyd oo xubno ka mid ah baarlamaanka maamulkaas ay sheegeen ay xilki ka xayuubiyeen waxa uuna sheegay in mooshinka Cali Khaliif ka dhanah laga soo abaabulay waddanka Soomaaliya waa kan mar kale Faisal oo amuurahaasi ka hadlaya isteedku soo mar dhaqay isteed bay sheeganaya waxaan isteed baan nahay ciyaal inta la soo ururiyo lacag la soo siiyo dayaad lagu soo siiyey xamar lacag la soo siiyey ayaa leh inta ciyaal ururisa waxaa talaa Cali Khaliif marid Cali Khaliif shirweynaa lagu doortay shirweyna loo doortay odayaashii joogaan oo taariikhi ah ayaa jira lagu doortay marka waa ka ciideedii ka ciidee weeye haddaba natiijada ka soo baxday golaha ayaa waxay khalkhal ku abuurtay shacabiga iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta Soomaaliland iyagoona baaq u diray golaha wakiilada ee Soomaaliland si xal looga gaadho natiijada isla markaasna lagu qanco natiijadii shalay ka soo baxday golaha ee xildhibaanadu isla qaateen Sakariye Sudeysi Real TV Hargeysa